mas-uuliyiinta degmada galgadogob ee gobolka mudug ee Soomaaliya ayaa ka hadlay kufsi bishii hore loo geystay laba hablood falkaasi oo ay geysteen koox dhalinyaro ah mas-uuliyiinta deegaankaasi ayaa guddi u saartay xalinta arintaasi ase ahaatee dhinaca kale waxay soo taraya baaqyada ku saabsan in cadaaladda la horkeeno raggii ka dambeeyay kufsigaasi warbixintan waxay noo haysaa Sahra Cabdi Axmed Falkan faraxumeynta waxa uu ahaa mid laba gabdhood oo mid walbaba si gooniya loogu geystay ay u geysteen dhalinyaro lix gaaraysa bishii December bilowgeedii. Hase yeeshee midkood labada gabdhood ee dhibanaha ayaa soo shacbaxday xaaladdeeda markii lixdaasi dhalinyarada ah ee falkaas u geystay ay ka duubeen muuqaalo iyadoo jirdilo ay u geysanayaan gabadh falkii kufsigana ay sidoo kale geysanayaan kadibna tooriyeen ay la dhacayaan. Ehelada culimada iyo maamulka degmada oo arrinkan uu istaagay markii hore ayaa isku dayay inay si hoos u xalliyaan taasoo keentay inaan laga maqlin deegaanada kale ee Soomaaliya duqa degmada Galdogob Hassan Saalax Ayaxle ayaa ii sheegay inay ku guuleysteen in dhalinyaradaas ay gacanta ku soo dhigaan shan kamida midkoodna ay weli ku raajoogaan dacwadani doodi bishii 19aad meelahaas ay dhacday laba gabdhood oo Soomaaliyeed ahantay Galdogob bay ku dhacday arrintan markay dhacday gabdhuhu islamarkiiba haddee bitaalaan la geeyey wasaaradda haweenka ayaa lasoo xiriiray annaguna waxaan galla baaritaankii aan baari lahayn nimankii dambiga falka gaasha iyagana gacantaan ku dhignay dowladdana raggan geystay falkan ayaa gacanta markii lagu soo dhigay kadib aanan la horkeenin muddadaasi bisha ah wax cadaalada amaba aan la xirin wuxuuse ii sheegay duqa degmada Galdogob in guri ay ku hayaan halkaasi oo xabsi ahaan ay ciidamo dulgeeyeen oo lagu ilaalinayo waa guriga lagu hayaa waxa weeye qayb kamid a qaybo kamid a saldhigyada Galdogob qayb kamid a lagu hayaa wax guri oo cid haysata male ciidan baa haya puntland ciidanka booliska iyo weliba aan ku xoojinay ciidan madaniya oo degmada ka shaqeeya intaasaa haysa waana gacantaana lagu hayaa maaha wax shacab haya waa garta marka sideed xaaladda u wajahaysaan hadda already waa wajahnay annaga waxaan rabnaa inay cadaalad helaan gabdhuhu si aysan u dhicin kan iyo mid lamid ah oo dambana tallaabo adag laga qaado dembiga dadka dhibanahayaasha ah oo gabdhaha kasoo jeedeen waxay ku dhegsadeen lagoo u hoggaansan amarka dowladda haddana in sharciga diinta islaamka waxay ka qabta la mariyaan doonaynaa dowladdu iyadoo marka eegaysa meelo badan ama rabto shacabka wixii dhacay inay fududaadaan ee waxaan isku darnay qaybtaas maxkamadda laga qaybiyey inay hawshaas ku galaan sida ugu fiican waxaan usoo birintigaranay haystaan xeerka kufsiga baarlamaanka puntland ka ansixiyey wixii diintu ka qabto sida ugu adag in la wada wajaho baan isku raacsanaa labadii cisho ugu dambeysa waxaa arrinkan si weyn looga hadalhayaa baraha internetka waxaana mid ka mida muuqaalada internetka ee la iska arko ka hadashay mid ka mida dhibanayaasha dhacdadaasi foosha xun lagula kacay hooyadeed muuqaalkeedana la baahiyey waxa ay sheegtay in gabadheeda loo geystay jirdil dhaawacyo tooriyeena kufsi iyadoo miir la'na ay wiilashii u geysteen falkaasi farxumeynta ay ka tageen hase yeeshee waxa ay sheegtay inay ku qanci lahayd in sharciga la horkeeno dadkii ka dambeeyay dhacdadaasi kagana bogsoon lahayd tacadigii soo gaaray gabadheeda si la mida taasi cabdiraxmaan xoos jibriil oo horay u soo noqday xildhibaan iyo wasiir ka tirsanaa dowladda federaalk ee soomaaliya walaalana ay yihiin oo ka mida dhallinyaradaasi falka geystay ayaa waxa uu soo dhigay bartiisa facebooka inuu ka xun yahay wixii dhacay markii uu arkay muuqaalada iyo sida ay wax u dhaceenna uu walaalihiisa gabdhaha iyo asaguba ay guddoonsadeen in sharciga la horkeeno dadkii ka dambeeyay falkan uuna ka xun yahay in walaalkiis uu ka mid yahay eedeysanayaashaasi cabdixoos jibriil mar aan kula xiriiray khadka telefoonka wuxuu ii sheegay in falkani ay muhiim tahay in lagu daweeyo sharciga waxa uu ka qabo dhibanahana sidaasi oo kale lala tacaalo sheekh maxamuud xaaji yuusuf oo ah maamulaha jaamacadda bariga afrika ee garoowe oo si dhow ula socda arrintaasi ayaa wuxuu ii sheegay in ay doonayaan in sharciga la horkeeno dhacdadan dacwadii ayaa socotay oo rag culimo ah iyo rag sharci yaqaana ah ilaa shan aqoon yahan ayaa loo saaray oo maamulkii degmada iyo odayaashii dadkii oo dhan kalsoonidii la siiyey inay arrintaa go-aan ka soo saaraan marka ilaa iyo hadda ijraa'aadkiibaa socda dhowaana waxaan rajaynaynaa xukunkii in lagu dhawaaqo haddii ilma idmo ma garad batuule sheekh axmed gaballe waa guddoomiyaha ururka haweenka qaranka soomaaliya khadka telefoonka ee magaalada muqdisho ayay iigu sheegtay in falkani loo dulqaadan karin waxaan aada iyo aada maaragtay jeclahay inaan ula qaybsado tiraanyo xanuun badan
familygii iyo ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed gabadha labada gabdho dibaasada loo geystay iyo mid kamid ah oo iyada lafteeda lagu soo bandhigay baraha internetka iyadii oo xaaladeeda ay si kala tahay runtii aad iyo aad ayay arrintaasu caloolshimo iyo tiiraanyo noogu reebtay adduunkana waa ka dhacdaa laakiin tan oo kale waa ka duwan tahay waana mid maaragta runtii aad iyo aad looga sii inkastoo ficilkuna ficil fiicanba sidiisaba uusan ahayn haddana waa sii kala maaragta waa sii kala culus yahay marka waa meesha ugu dambeysay sidaa daraaddeed waxaan aad iyo aad uga xumahay dhibaatadaas waxaan aad iyo aad usoo jeedinaynaa in arrintan ay ka fog tahay arrin lagu xaliyo dhaqan iyo qabiil waa arrin fool xumo ah waa arrin maaragtay aad iyo aad cawaaqibkeedu uu u xun yahay dhalinyaradana maaragtay siinaysa cashar inay siisa la rabo oo ay kaga waantoodaan inay ku takrifalaan waxa ay doonaanna ay sameeyaan iyagoo ku tumanaya gabar walaashooda xaquuqdooda say doonaanna maaragta u isticmaalaayo oo jirkeedii midi gelinaayo oo say doonaan yeelaayo sidaa daraaddeed wixii sharcigu qabo oo sharcigu uu ka qabo arrintaas waa in lagu qaadaa dhalinyaradaas labadan dhibana ee falkan loo geystay oo ah gabdho aad u da'yaryar ayaa waxaa ragga falkaas u geystay oo ahaa lix nin oo isku mida ay kaga qaateen sida la sheegay gudaha magaalada Goldogob baabuur markaas oo ay banaanka geysteen isla markaasina ay kula kaceen falkaas tacadiga ee kufsiga iyo waliba jirdilka ay ka mid tahay waxaana inta badan markii arrintaas ay soo baxday jiray baaqyo dadka Soomaalida ay ku soo jeedinayaan in arrinkan aan mar dambe si hoose lagu dhameyn isla markaasina sharciga lala tigsado cid ka dambeysay Sahra Cabdi Axmed ayaa warbixintaas ina la socodsiinaysa halkaad ka dhageysanaysaana waa VOA Washington Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh habeen wanaagsan oo wacan meel kasta oo caalamka ka joogtaan haday maalintaana maalin wanaagsan haday habeen idintaana habeen wanaagsan haday fiid idintaana fiid wanaagsan salaama allah ayaa leeyahay waanigu ducaalaha ku soo dhawaada barnaamijkeena gurmood ka daawataan xilligan oo kale Carlson TV magaalada London studio-da ay ku leedahay barnaamijkeena gurmad inta badan waxaanu kaga hadalnaa dhibaatooyinka bulshada Soomaaliyeed ku soo wajahaa wadamada qurbaha iyo wadankii Soomaaliya hase yeeshee weekend ama caawa waxaanu ku soo qaadan doonaa dhibaatooyin soo wajahay dumarka Soomaaliyeed kaasoo ah in gambe lagu kufsaday magaalada Goldogob ee wadanka Soomaaliya dadkii intiisa badan qaybo ayay u kala saareen dalka Soomaaliya oo markii la magacaabayo magacyo kala duwan ayaa loo bixiyay hase yeeshee meesha uu falkaasi ka dhacay oo gadoofalka ah waa magaalada la yiraahdo Goldogob ee ariga Soomaaliya ama bartamaha Soomaaliya halkaasoo gabar kaliya si aad media ka maqasheen hase yeeshee sida ay dadku noo soo tabinayaan in ay laba gabdhood ahaayeen waxaanu caawa jecelnahay in ay dadweynaha degan magaalada Goldogob haddii ay barnaamijka ay daawanayaan in ay laynka soo qabsadaan insha allah shaashada ayaan soo saari doonaa balse aanu barnaamijkan u noqdo sidii loo soo afjari lahaa barnaamijkaas oo ah kufsiga Soomaaliya ka jira meelo badan ka dhaca inaan runtii si serious ama dhaba loo qaadan taasoo aanu jecelnahay ama Carlson TV ha noqoto ama gurmad ha noqoto ama gaashaan intaba ha noqote in aanu u geli doono insha allah dabarjarka la dabar goyn doono kufsiga dadka Soomaalida waan ka xunahay haddaba dadweynaha waxaanu ka codsanaynaa meel kasta ha joogeyna in ay barnaamijka nagala qayb qaataan shaashada ayaan kusoo qaban doonaa waxaan kaloo soo saari doonaa kilib ku saabsan arrinta iyada 2020 cishe koor ayaa wiilal dhowra oo lagu qiyaasay ilaa iyo 6 dhalinyaro oo da'doodu ay kala duwantahay oo runtii ay dadka qaarkood ama sida la soo tabinayo aan runtii daah laga qaadin hase yeeshee sawiradoodii la soo bandhigay ayaa waxa ay galeen inay laba gabdhood ku kufsadeen magaalada Goldogob hase yeeshee isku waqti dhacday inay waqti kala duwan dhacday bal waxaanu jecelnahay haddii ay joogaan haddii ay dadka Goldogob degan ay caawa nala soo xiriiraan si ay barnaamijka nagala soo qayb qaataan waxaa kaloo jira gabdho London degan iyagu laftigooda oo barnaamijkan ii soo wacay in aanu Carlson TV ka sii dayno sababti aad iyo aad ayay uga xumaadeen runaantiina gabdhaha aad iyo aad ayaan uga mahadcelinayna sida la socotaan Soomaaliya waxaa hareeyay dagaalo iyo dulmi kaasoo ka dhashay dulmi ay dadka Soomaalida isku hayso
burburkii dagaaladii dhexe ee dalka Soomaaliya ama noqotay waqtigii dowladdu ay jirtay ama ha noqotay waqtigii ka dambeeyey ee dagaaladii sokeeye bilaabmay 1919-kii ayaa waxaad arkaysaa ummadda Soomaaliyeed inay ka sii fogaanayso xaqa oo inay sii u durkayso xaqdarada hase yeeshee Soomaaliya waxay noqotay goob xaqa laga ilaaliyo oo mar walbaba xaqdarada loo heeliyo waxaad arkaysaa dadka jilicsan ee dumarka ama dadka aan dhaqaale haysan inay yihiin mar walbaba kuwa aada ugu jilicsan in dhibaatooyin loo geysto haddaba adiyaana barta bahda warbaahinta ee Soomaaliyeed waxaanu jecelna caawa bal halkan inaan kusoo bandhigno dulmiga ka dhacay magaalada Galdogob ee dalka Soomaaliya taasoo aanu jecelnahay bal inay bulshadu kuwa halkaa jooga ha noqdeen ama kuwa wadamadan jooga ha noqdeen bal sidii laga hortegi lahaa in aanay mitaal lamida aanay soo marin waxaa kaloo doonayaa insha allah barnaamijka inaanu ku fiirino waxyaalo kale oo ay ka mid yihiin dadka Soomaalida oo ay ku soo badanayso furriinka taasoo aad moodo in kumanaan kun oo dumare inay maaragtay wadamadan yurub ay noqdeen single mothers sidoo kale single fatherku ku soo badanayo haddaba sidee ayaanu ku joojin doonaa gadoofalkan dumarka Soomaalida loo geysanayo ee ka dhacay dalka Soomaaliya ilaa iyo muddo aada u fog waxaa naga sheegay sheekooyin kala duwan ama qisooyin kala duwan oo runtii argagaxa ayaa Soomaaliya ka imaanaya marka aada fiiriso mar aan maanta dulmaray baraha internetka oo aan fiirinayay kufsiga dalka Soomaaliya ka dhacay muddadii intii dowladnimadu ka maqnayd ayaa waxaad arkaysaa inuu se sii tarayo dhibaatooyin aada u fara badana in dumarka Soomaalida loo geysanayo hadday noqon lahayd xagga maaragtay kala taga iyo hadday noqon lahayd xagga furinkaba in dhibaatooyin fara badan ay dumarka Soomaalidu ay kasoo gaareen taasoo aan doonayno bal baryahan muddooyinka soo socda in aanu koortag u sameyno dumarka Soomaaliyeed ee gadoofalka loo geysanayo xagga kufsiga oo ka dhacaya guud ahaan dalka Soomaaliya meel kastaba noqotee waxaan codsanaynaa culimada Soomaaliyeed iyo xukuumadaha kala duwan ee dalka Soomaaliya maanta ka jiraba inay koortag weyn u sameeyaan dumarka Soomaaliyeed taasoo aan jecelnahay in wax la yiraahdo legislation in la sameeyo insha allah legislation taasoo ah in la sharciyeeyo qofkii kursi lagu qabto inuu qaato muddo 5 sano ilaa 10 sano lana rajiskareeyo oo lagu daro dadka loo yaqaano pedophiles-ka caruurta iyo dumarka laga ilaaliyo haddaba gabar ayaa jirta insha allah oo online kasoo geli doonta runtii warbaahinta siin doona waxaan ka codsanayaa haddii gabadha iyada tahay insha allah leenka inay soo gasho waxaan jeclaa caayisha inay tahay caayisha leenka haddaad ku jirto walaal soo gal baan kooran lahaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waaye Galdogob ayaan leenka helnay kusoo dhawo walaal arrinta iyada maxaad ku ogtaa magacaaga iyo meeshaad laga soo wadaysa marka hore alo asalaamu calaykum asalaamu calaykum walaal asalaamu calaykum waa ku maqlayaa kusoo dhawo barnaamijka waa ku dhawaa kaldisiisi magacaygu waa cabdullaahi ismaaciil waxaan joogaa gumiga degan waaye codkan walaal kor qaad cabdullaahi maxaatir maxaa lagugu daraa cabdullaahi ismaaciil waxaan joogaa degmada degan waaye cabdullaahi ismaaciil adoo aada iyo aada u mahadsan kusoo dhawo kalsan t v waa barnaamijkii gurmad waa barnaamijkii bulshada waanu doonayna inaan kusoo afjirno dulmiga lagu hayo hablaha soomaaliyeed ama hooyooyinka soomaaliyeed ama caruurta soomaaliyeed ee xagga kufsiga maxaad nooga sheegi karaysaa qisada foosh xun ee ka dhacday magaalada Galdogob ee 2 gobol lagu kufsaday walaal loogu horeyn barnaamijka gurmad aad baan usaan ka nahay magacaygu waa qisay cabdullaahi ismaaciil barnaamijka gurmadna qalsan tiisi aad baan ugu dhowahay markaan ka hadlo codka wax yar nagu daro waxaan codsanaynaa codka wax yar nagu daro walaal barnaamijka gurmad waan soo dhaweynaynaa hadda aan sii koorka ugu tii dunida ka dhacay kufsiga sida maaragtay boosha xun degmada dhammaan akhyaarta culammada dhallinyarada haweenka bulshada soomaaliyeed dhulka ay joogaan sii inaha xabsimilaha ay ugu hadleen way jirta laakiin sida maan oo maaragtay loo gugooniyo inay saxmo jiraan arrintaas culimada gacanta ku haysa maxkamada degmada Galdogob baana gacanta ku haysa haddana meeshii ugu dambeysay marayaan waa siganaasan bay ku socotaa dhammaan bulshada soomaaliyeed ama maamulka ha noqoto puntland ama maamulka sare ee federalismka ha noqoto siganaasan baa gacanta lagu hayaa maxkamaddiina hadda waa lagu hayaa
waxaan rajeyn inaa maalmahan ilaahdu ilaa waamamoodoobacato inay kamaanato insha allah. Waayo maxamed cabdulaahi ma mee sheegi karaysaa sida falka u dhacay? Waayo annaga waxaanu daawanay in rag ay gabadha midiyo ku boodayeen hadalla aan aad u qaatanina gabadha afkeedaan ka arkayno markaa ay doonayo inay korsadaan. Arrinta iyada maxaad nooga sheegi kartaa? Walaalaata arrintaas saad u daawatay cusbaa warurkuna marka hadda laba dhinac loo dhigo ico laga rabay oo dhalinyaradan la gurtay si branch laga sameeyana arrintaas ma hanteedagay kudhaa dadkan dhalinyarada waa sameeyeen arrintan oo fiidiogan dhibaatada u leeyahayna ay noqon karnaa ayagoon kama fikerin dad kale oo arrintan ku lug lahaa oo hadda booliisku ay sheegayaan oo dhalinyarada la warsanayana oo leeyahay dad ico ku rabay arrintaasi u faafiyaan ayagana waa tidaa oo keeso katay oo dayaanka kas katayna waa tidaan oo halkaas iyo jameelna afa katay dhaqaysan jira waaye waxaa rabnaa in inamadii kulli lahayo oo maxkamadda ay sugayaan muddo 21 maalmood ka hor ayaa la leeyahay falka goortuu dhacay miyaad mee sheegi karaysaa maalintii taariikhdu exactly ahayd? Cabdulla Ismaaciil iyo kolkaad waxaan jeclaan lahayn haddii ayna maqlayaan waalidkii ama walaalihii ee hablahaas u dhibaatada soo gaartay in ay nu soo wacaan. Keliyana ma noqon doon sidan caawa barnaamij sheegnay in keliya laga hadlo walaalayaasa la socotaan annaga waddamo waxaanu joognaa ama ninka laandheera ha noqdo ama awood kasta lahaado ama madaxweynaha wiilkiisa haado mashaan dadka sharciga way u sugan yihiin. Waddamadaan maanta joognan runtii aanu fahmaynay waddankan Britain oo kale waa waddan aan ku tirinayo inay haystaan yacni sharciga islaamka looga baanayo inay maarata dadkood ku kalaadaan hase yeeshee aan muslim lahayn soomaaliya inuu yaalo maaragtay inay dadku muslimiin yihiin laakiin sharciga looga baahnaa ama tii islaamka noqoto ama tii kale nooleen. Waxaa dhacaysaa in dadka qaarkood ay u haystaan in odayaal iyo dadka qaarkood inay kaadaan shaksiyan waa inuu boliisku soo qabtaa mamaata qofku yahay waa in boliisku meel ku xiraa oo boliis kastab wax la yirahdo ku jiraa dadna laga kaxeeyo oo maxkamad la geeya muddo yarna intaa la siiyo lagu baarayo gabdhihii wax la weydiinayo iyagoo wax la weydiinayo oo qof walba iyaga markaa wixii la yaro miisaanka la saarayo oo maalinta ragga halkaa lagu xubmiraa. Waxaad moodaa in kufsiga soomaaliya uu ka yahay mid aan la iska xilsaarin dowlado badan oo meelaha ka jiraana ay runtii xadgudub ku sameeyaan inay ciqaab mariyaan ragga dumarka soomaaliyeed kufsanaya. Hase yeeshee waxaan rajaynaynaa in dadka muslimiinta ee soomaaliya ay arrintaa ka waantoomi doonaan khaasatan dhalinyarada soomaaliyeed. Ninkii doonaya inuu isugu guursado waa in loo gargaaro waa muhiim, laakiin ninkii taa oo kale samaynaya waa in ciqaab culus la marsiya ayaan arrintaa leenahay. Qofada leen ku jira, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ducaalo ii waran walaal kusoo dhaweeyey barnaamijka ah aada kusoweyaan. Waxaan ka hadlayaa labadii hablood ee yaryaraa ee dhibaatada loogu geystay magaalada Reedo Galdhugub. Waaye two times baa inan la sameeyey waxan jiray oo la dhibaateeyey oo ay ka baqeen inay sheegaan dhibaatada loo geystay. Waaye oo ay ka baqeen iyagoo baqayo in la shudgareeyo ama la ceebeeyo ama si kasta. Fidiyogeeda fakaday baa iminkana midiyu ka hadlayaa waa dhakhtarkeedina wixii ta kale ayaaba sii dhibaato badan. Ha labada hablood waa in horta maamara lagu doodo xaquuqdooda inay si wada helaan isku xaquuq noqdaan. Waaye labada kale dadkii dhibaatada u geystay ee dhibaatada geystay waa in sharciga loo keeno oo looga gooyo sida labada gabdhood loo wada caawinayo loo leeyahay gabdhaha waddanka laga kaxeeyo iyo faamiligooda la caawiyana waa in lagu daro qorshaha waaye oo laga hadlo sax oo aan la kala reebin labadii habloodna inay isku xaquuq weeye sida mid baaba laba jeer la xumeeyo dhibaato loo geystay. Talabada kale mid aabaheed koonuba gala waaba sakaraa dad kale wixii jilicsana marka aan hadli karan baa lagu joogsadaa soomaaliya oo lagu tuntaa oo aan xaquuqdiisi iyo xaqi sotoona la marin. Walaa wadaad hadduu yahay walaa mid kale dowladda ka tirsan hadduu yahay dadkiiba waaba in baqayso la bahdilo iyo inaan waxbaba iska celin karaynin. Waxaad meesha kaayaa hal la daahiyo ha laga hadlo arrintaa. Waaye caisha waxaa fiidina waxaa tiri gabadhaa mid ka mid a laba mar laga farxumeeyey ma keliya maaha in laba mar la kursaday hase yeeshee gabadhaasu meelay u dacwootay iyo wax reaction way ka qabatay mii jira
أدون وحم مواشجة هي مس يبدأ من بيبقى كويدين كمسؤولة وأنا سدي الوضع حبل ده حق وده اللي نحن الوضع قبل أن ما كان واجب قبل ما رنا الواقع وليش تاجع؟ بحاجة كل عمر الصوماليات الفرنسا. يا. بحاجة كل علم الصوماليات الفرنسا. الصوماليات إيش وقت وأنا سد تاجع الوضع حبل ده الحق وده إيو الوضع حبل ده غير ما كمصيبة ده جسوا عم بحده وأنا سد تاجع وأنا حق إليه لمري شاسنا. صوماليد ويسكت بهدشة وإن لغة تلية وعبوها مال كلا لود رارا ومدو يستكاكتا وحق ودين الله هلا أديا تاس وعائشة محاد كلا عائشة أتكوت ريسا أتفرين أدو قد بني ساود بلا عاد كشاكيسا أديا أنتاي أدي ودكارا جيبتو يوكي أدي ما إدعى سلاكي أبو خفكو سلاسو كالكو قلو أقام تيلاغ يولا لكل ملايات سلاغا ولكن بعد عائشة هذه أبدا ما تنتهي مغاية لما يجوكتها وانا قبل هنتي كده ميسي انا برامج كان عاوة قبل قابل هنتي هذه أبدا وما تعلمنا خوفك الله لن كجرى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عليكم السلام دعاء لما تعجبها حاوة وانا سمك قال وانا محاضر انت كلا ذا كفسي قال لما تعلم اللي يبقى يسمي قال دوك ودالك صوالي والله رنتي وارن عادي حالهم بضن وانا عادي لوغن محوانا مدعوة فيديو وجدي بقى لي جت في مكان داور الواي يا بله واللي بقى قبل كان كسوجي ذا قبلها وحن يا بله إلى أنت عم تقول إنه مرك كوانو كان عبده وليش عم بستانو في مين وعندك هذا الشيء اللي جري فمال الملك استك بعيسى قبل كستا وحن أنا أقول جل أفريقيا كده قالوا مرك عند قبلها لك سجري أنا جل هذا وحن نقطي وح عادية كانوا واحد نقطي كبيه هذا الشيء يعني كفر من السرير اللي نجرين كبيه لو بعين يقول لي هاي من بقية قاعد راعي وإلا يهبط حتى يوتيوب كي كله الحين ما كور راعي قص قص خبئ من السرير اللي نجرو يعني قبل داعي اللي نجرو اللي نجرو جلو إن بلد دل كوا واصل لحد إلى هاي وترجع لي ما عند بني كوا الصومالي اللي كان كيف قدم بين النقطة أو إكسام باللغة دي قبلاً بتسوق عرفتي قبلاً يقدم بتسوق عارف إلى النقطة مت قبلاً كيف بقى اللوكو إلى قبلاً بفرح ليان وشو الدين تسلاك اللي جز أشوف مكاه اللي أشوف ده الحكالي ولا ده من كان اللي أشوف مستوى كان اللي دين تسلاك اللي بيجي سو لمن كان إلى الديلو وعي وحيس عن لوئج طويل عن لوئج مريرين عن لوئج دقن كي أوجل على صعب كان مشين بناج لوئج دين كرا أو محل ده دقنيان لقولهم من يصير دين تسلاك لو جوجي في بنادا وعي في بنادا ندار لجوجي ويستيس عن سوين الجفتي وين جري دولتا لك سلو سو أفجر وعي نجي عن ملي قبل دي سيكتا تلوغل يولا شين سالوغل وجفت مركا نينك سو يسكو دي عمد دقن سومالي عمد دقن هيدل عمد دقن عضي نسمي هكي فكر الجبن نسها أركي الجبن إلى أفريت مديكا تنين هذا بركا الجرل مركا ملك سلي قلو بينادا هكي فكر الجبن نسمي ليا ما يرى لحدد منطقة تشوت وقل لها مركا تنين النقطة الشريعة الإسلام كان يقول دقوا الشريعة الإسلام كان يقول إلا الدينة إلا الدينة وغان له أبين نيك وقبر فرح وهي قعنا إلا قجر يعني دارو جوكسة تعطيك لما جوكسة ليسه ووحا وطلي أحد من إلهي وبيتلق لي ووح جراء بابل كستة سوماليا فروم سيلة إلا يورس كمبوني لي كدو تعرين تان قبلها لحيوة سوماليا كبدينا استقمل وقت لي يقعد من كدونتي يقعد من كربا مركا إن شاء الله وحنا جينا التنين النقطة فيه كل سؤال حرمي لهايد وشرعي لها قسمي لها قبلها القبلها سوماليا دي ما سدن لقيت جوجيو حاوة أدي أدى المنصطة إن شاء الله ضد الإهلي قجرة ورنتي أدو عريسا مفاهم كرا فرستريشن كاي وعربة كويسة
محاصرة وحكينا ودول أنت صوماليا كجرتا هي دبنما حمضة not only global cast لكن good أهم رقا صوماليا حكومة هايستا إني رق ضعيف رنج ضعيف أيهين وغلاما إن دمرك صوماليا سألو بهتلو ملك استبه هجوية قفقا يلنكو جرانسية السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عليكم السلام ورحمة الله وبركاته رجل مولا يا كجر تعرض الصومالي كل المولكم حيا لكن كسر يولا البرنامج كذا هذا لما تصل وكل وإن عليرو واحد دون يا في أرض مرك هنا إن أنت لا حمائية الفول حمائية عادي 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 بارو قح حمائية غير كده على تيلا بدا بقى واي بارك الله فيك ماذا عادي مال الشيء من أخي عبد الغادر بارينا وعبد الغادر قصة cid kasta oo Soomaaliyeed oo damir li ah u gurmatay inta oo hal caawiye iyo reerkii ka soo baxday waaye taas waa midba labaad ee raacaysa waxa weeye inamada lixda inaan ay isugu tagay inaan walaashood oo lam oo kala ama hooyadii lamida lixdaas inaanba waxay istaahilaan ama anigu aan leeyahay hal dilo oo sharciga hal mariyo waxay abayaasha inamada dhalay hortaagan waxaan weydiinayaa su'aal su'aasha waxaan jeclay inay iga soo tawaadaan lixda inaan inama ka dhalay waaye waxaan weydiinayaa ninka saba gabad buu qabaa gabadha uu qabo ee xaaskiisa hadii shaadaca lagu kufsado oo lagu farxumeeyo muxuu yeeli lahaa wixii uu yeeli lahaa ka soo warabo ee uu ninkaasi oran lahaa waaye waxa ay raaco kale hindiya 2011 2014 ha waxa ka dhacay inantaas oo kale la xiran kufsadeen waaye inanta markii la kufsaday hindiya oo dhan way ka mudaharaaday waaye waa dal kristana oo budaa oo waxba haysan waaye lixdii inanta waa la dilay waxa weydiinaya culimada Soomaaliyeed ee halkaa jooga sharciiga islaamku wuxuu ka qabaa marka gabad la farxumeeyo ee la kufsado miyaaray ahayn in arjum ay tahay hadii uu yahay inanku uu yahay maxay ahayto yarid oo uu doob yahayna 80 jeedan buu leeyahay hadii uu xaas yahayna diinta quraanka ay ku taala waa sax taraf laha ku jirta suurta khalaf laha sax hadii uu saxay hadii uu xaas leeyahayna ilaa tubo dhagax lagu garaacaa uu leeyahay culimadu maxay u diinta uga been sheegayaan ee ay u mari waayeen hablahan way dhaleen badbaadi maayaan kuwa culimadu hadday xaq darrada shaqeeyaan hadii xaq darro ay maraan ma badbaadayaan hablahoodu taasoo kale mid walba qabsan doonta waxaan leeyahay hooyada waa dumarku iyagaana dhalay waynu dhalay walaalaheen weeye waa wax inaga mid ah aynu u dadaalno oo way taag daran yihiin ee yaan lagu xadgudbin oo xadgudubka dhammaanteen dowlad iyo shicib iyo sheekh iyo shariif ha la ilaaliyo inamadaasina waxa mutaysan ha la mariyo ayaan idin leeyahay soomaali aad iyo aad cabdiqaadir maadsanta link ayaa buuxa dad badan ayaa runtii doonaya inay barnaamijka qayb qaataan aad iyo aad bana cabdiqaadir kaaga maad celina qof kale ay leen ku jira asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu walaal london baan kaa soomacay wacayaa magacayga canab ducaala la yihahdaa waa canab ku sugan walaal anigu imika waxaan hadda walaasha iga waramaysay shalay toolo aan telefoon u dilay magaalada ceergaabo la yidhaahdo waaye laba dumara oo mid islaam weyn tahay midna inay tahay in lagu oo abaarihii ka rareen magaalada ceergaabo la yidhaahdo xagga shishay u guuray meesha boosaaso meel ka shishaysa waaye u doonteen xoolaha geedo ugu doonaan meesha saarib ka daay baa la yidhi waaye islaantu waa la kufsaday baa la yidhi waaye nimankiina wax la yidhi iyada la kufsan lahaa baa laga gaaray waaye walaalow dhibaatooyinka caynkaas waxay waygu yidhahdeen welida dowladda budland wayba u tagtay dadkan shicibkee meesha degay waxayna ku yidhahdeen niman baa ku jira kaynta gabdhaha kufsado oo dee quraaba uo kuba quraabta meesha waaye iska ilaaliya qoryihiina way ka gureen waxay yidhahdeen xabad qorya dhulka kuma haysan kartaan waaye nimna isma daafici karaya nin qori sito oo gabadhiisii qaadanayaama islaantiisii qaadanaya waa
marka walaalin diinta qori laga hayo xama qaban karo dadar min boqodna dadar dadar min baas kula socdaan nimanka hal hal ma aha marka walaal dawladda dib laan iyo dadkan Soomaaliyeed iyo culimada diinka waxaan u sheegayaa arrimaha caankaas hadii wax laga qaban waayo dibaatooyinka caankaas ay dhacayo dibaatooyinka caankaas hadii wax laga qaban waayo walaal raad ma heli mayno qiyaamaha ma la tusho sabaxaya meeshan ku yeelanayna arabay arabay qaar la ku sii laakiin bulsho ahaan anaga laftigeena asa bulsho ahaan aniga adiga iyo walaalaha caawalka dhageysanaya inaan caawa kaliya inaan hadalno oo ka tagno mar rabo gabar caayisha la waxay tiri gabdhaha waa in loo burburiyo waa inaan maal iyo cod iyo in la joojiyo waxaad adiga diyaar ma u tahay insha allah waana soo bandhigaynaa in u k a bilowdo weliba dowlad baa la joognaa mb aanu leenahay awood baa ku haysataa waddankan in ragga madaxda aanay xataa halkan inay yimaadaan in lagu fadeexeyo ama ha noqdo somaliland ama puntland ama galmudugland ama muqdisho nimankaan markay yimaadaan in xukuumadda ingiriiska la hordhigo yacni dhibaatada hadda aad sheegayso ama hooyaha la kufsado ama hablaha la kufsado ma doonaysa inaad ka qayb qaadato insha allah aad iyo aad baan walaal kuugu mahadnaqayaa diyaar iyo dar baan ahay gurmad iyo hiib iyo hoodaya la garabtaagnahay bas ama waa hooyada oo kale ama waa inantayda oo kale ama waa walaasha oo kale waxa dhibaatada la yeelaya aad iyo aad baan uga xumahay laakiinse ama midan baan ku ogahay magaalada xeergaada la yira sanadka horaan tegay inay yaraan hadow ahay baa gabadha kada laga saaray la yiri wuu wareeyey waxa lagu cabsiinaya haddaad gabadha guursan weydo inaanu odhanayno wuu kufsaday ama cilka lagu dirayo marka walaal horta waxay dhulkan horta sidaas horta arrintaasoo kalean kusoo arkay wax laga cabsadaa laga dhigayay dhulka bariga waxaad wadaa inayda iskaga wax lagu talax tagaya tahay oo maarata layska daawanayaba maarinta waa soo abjaroda calabi calabi waa balan insha allah anu madaxweyne miihi ra-iisul wasaare miihi milyoneer miihi laakiin af iyo warqad baan haystaa insha allah iyo telefishinka iyo ilaahay subxaana wa tacaala iyo intii raacaysaan inaan dagaalka bilowno diyaar ahaada insha allah aad iyo aad baan kuu salaamayaa waa mahadsan tahay qof kale ayaan leen ku jiraan siinaynaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu walaal asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu sucaalo sidoo kale walaal xaggeed naga soo dhacaysa walaal macan birmingham waayo walaal kusoo dhawo birmingham walaal waa dhowahay marka marka labaadna waxaan leenahay inaan lilaah weynayn waxa weeyaan masiibo ummadeenuna waa aragtaa dhibaatada ka taagan dadka dhulkaa ku nool wataa iyagoo islaam oo habeen wey maalin dad wanaagsan oo salaad iyo soon iyo beryada ilaahay u aan siyaaray oo muuminiina ay ku dhex jiraan intaasay ku degan yihiina waa la xogi lahaa adigaa arkay xoolo iyo dad inaan waxba ka nooleyn waxaasna waa dulmiga iyo hablaha yar masaakiinta ee magaalada ah waxaan la qabaa dadkii igu horreeyey hadallada ilaaheen oo dhan especially idankii ugu dambeeyey culimadu runtii way samayn lahaayeen qisaas laakiin dowlad islaami hadday jirtay saa samayn karaa anigu ma oran karay culimadu dib bay leedahay iyo afkoodii id maqli mayso dad jirada waxanu maaha nimankan oo way hubaysan yihiin ilaahay baa horta la xisaabtamayo maalinaan dheereen baa taa ay heli doonaan aakhiradooday seegeen laakiin innagana murugayn ugu tahay dadkaa masaakiinta la dhibaateeyey nin badan dadka waxaad weydiinaysaa adigu halkan maxaa la samayn lahaa sidiinan si caasho oo kale halka waad ogtahay inba dadka la masabido ilaa marka haddaa xataa qof masabido ilaa caddayn mahel aan laga haraynin waxaa odhana waad masabido wadadaa iska mar markaas waa u sheegtay innagiibaaba cagta ku shaqaynayna oo innaga islaamana qurinkii baan jecela dadka aan diin haysanina noloshaasay wataa waxay doonayaa dumarka masaakiinta ee nuhurka ee waalidka walaalkee kuwoodoo kale ayna u turaan markaana ilaahay waxaan ka baryaa ilaahay ila aadan bil aadan waxba kama qabta inuu nolosha ku ololiyo iyaga amiin amiin waddankeenana dee dadku intaa xun oo dhan keliya maaheen haa ka dulqaado dhibaatada iyo abaaraha waxaan ugu baaqayaa cabdikariin iyo ninka la yaa maxaan sheegay cabdikariin oo guuleed iyo ninka la yaa gaas waxaan leeyahay ilaahay baa hoostiisa marteen waxa qaadeen ameero afar iyo toban jirno weeye waxa la dhibaataynayaa arbacataa cashar iyo hamsataa cashar weeye waxa la dhibaataynayaa idinkaa ilaahay hortiisa u qaaday annaguna markhaati baan idinkanaha inaad maxaa sheegay amaanadii aad darteen aarkiin markii hadda laga qaadayna waa sii doonaysaan xilkii waxna qaban maysaan madaxdii soomaaliyeed u aragtaan kulligood midba maalin baa uu dhiganayaa dadkuma waa wada dhimanaya halkaa ilaahay ka gelaysaan haddaydan hadlahaa yeerada ugu dambeeya wax ka qabanin
seyway@hotmail.com inaad email iisoo dirtaan arintan si aanu usoo afjarno. Walaalaha waxaan ka codsanayaa si walaal ka mid a Cabdiqaadir uu noo sheegay in 2011 waa wax jira oo ani waan daawaday lix nin oo rag fara badan oo 11 intay ahaayeen hindiya in raggiiba loo togtay gabadhii ay hindiya ku maaragtay ay ku farxumeeyeen. Taasoo kale waa in Soomaaliya caawo in badan ayaan Facebook ka hadlayo oo aan lahaa
we have to legislate macnaha waa in la sharciyo oo soomaaliya sharci laga soo saaro ninkii gabar kufsada in la toogto in sharci laga soo saaro si loo afjaro maaragtay kufsigan soo socday ilaa iyo intii hooyaalkan iyo abyaalkan ee dhalnayn oo mar walbaba excuses loo sameynayo in odayaal ay ka shiraan oo intay shaaha iska cabaan deedna guryahooda ku noqdaan that is not gonna work in modern life that is not gonna accept in modern life islaam ma aqbalo islaamku ma aqbalayo modern lifetan aan ku noolnahayna ma aqbalayo marka odayaasha laisu keena iyo odayaal baa ka heshiyo no I need in lala legislate garay kii islaamka lagu qaado ama haddaan kii islaamka xataa lagu qaaday dadku kuway sameeyo in la sameeyo waa nisi 10 to 15 years oo ciqaab haajo leh ninkii isku day inuu caruurtaas wax la qabtana in runtii sharciga lala tigsado oo iyagana at least 3 to 5 years in iyagana waalidka laga xukuma hadday isku dayaan inay ilmaha badbaadiyaan ama ay nimanka isku dayaan in ay ka dhoofiyaan dalka meel kastoo ay yurub yimaadeenna in nala soo sheego ragga sidaasoo kalea si aanu dowladahan aanu u gaarsiino oo aanu dhaca uga saarin nimankaasi inay xabsi lixaad la ku qaataan wadamadan ay joogaan waayo wadamadan waa reerland dheer iyo waa reerland gaab iyo meeshaan ma shaqayso law is the law sharcibay samaysteen qofku ha cadaado ha madoobaado isku meel baa la maraya tan soomaaliya maanta dumisay oo halkaa geysay waa tii islaamka halkaa layska dhigay waa tii binaadama halkaa layska dhigay waa tii ummadaha samaysteen oo meel layska dhigay we need in la sameeyo legislation lagu soo afjiraayo in dumarka soomaaliyeed ee la kufsado waxaa kaloo soo gaaraysa in ragga qaarkood ay dumarka ku dhahayaan in maxaad ilmahan faraha badan aad u dhalaysa wadamada yurub bay joogaan wadankii soomaaliya joogaan qaarkood waxay leeyihiin maxaad ilmaha intaa leeg yaa iibal ku yidhi adar gabadha haddaadan doonayn lifra loon nin kaloo wanaagsan ay yeelaysa qof kale ayaa lan ku jira asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu walaal mii maqashaa waa ku maqla walaal meesha naga soo ceysa magacaad waxaan kaala soo hadlayaa norway cabdulqaadir way walaal kusoo dhaway norway cabdulqaadir kusoo dhaway walaal walaal runtii aad iyo aad waxaan ugu xumahay ilaa iyo haddeertaan dareenkay aad iyo aad waxyaala u gaarsiisay gabdhihii yaraay sakheereed ah kofsiyala laga kacay gobdogol ka dhacday waaye waxaan ilaahay ka barayaa inuu caafimaad taam ilaahay siiyo labada gabdhood iyo dhammaan waalidiintooda amiin tan labaad kolley un ilaa hadda waxaan sugaynay in xukun uu kasoo baxo guddiga culimada loo xirsaa dhintaas maamulka puntland sidii diinta ka warqabnana waxay diinta noo sheegaysaa dadka kufsiga geysto haddaan loo adeegsanin wax mindi ama wax hub ah haddaan loo adeegsanin in markaasi qofkaana guur soo marin in la jeedale karbaash lagu dhufanayo waay qofkii kalena guur soo marin in dhagaxa markaasi in lagu rajmiyo ee tahay waay haddii markaasi loo adeegsaday mindi ama wax hub ah ilaaha noo sheegay innamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna allaha wa rasuulahu wayascuuna fi lardi fasaadan an yuqataluu aw yusallabuu aw tuqabaca aydiihim wa arjuluhum min khilaafin in markaasi la dilo ama la saldhiyo ama lugaha gacmaha sidaa loo jaro waaye maanta waxaan arkayay internet la soo geliyey warkaasa war sax uu badan yahay in xukunkii goobdobog uu dhacay oo beri aan beridan loo dhawaaqa laakiin inuu dhacay waxaana culammadii ku xogdayeenaa maqalnay in boqolka rabeesha lagu dhufto raggii dembiga geystay iyo in magdha laga baxsho waaye culammada waxaan u sheegayaa ilaahay inay ka baqaan inaysan ka baqabin fiirin diinta inay si sax ee ugu dhaqmaan nimankaasi waxay adeegsanin muddi qof walbaa u jeeda oo maxaalaha internet malkasa ku jirta ilaa hadda waaye marka culammada waxaan usoo jeedinayaa ilaahay inay ka cabsadaan oo sharciga islaamka ay ka run sheegaan oo dadkaasi wadadii ilaahay uu talka inay marsiiyeena uu sheegaya insha allah aad iyo aad aad iyo aad maxaa u diraysaa farina mad culimada soomaaliyeed laakiin nimanka somali politicians ragga siyaasiyiinta soomaalida walaa maxaa raadi ugu soo aday dadka siyaasiyiinta soomaaliyeed maxaad farina u diraysaa oo labada gobol ee kala xukuma waayo cabdiqaadir jazaaka allahu khayr ayaan leenahay uu naga soo cabo waddanka norway qof kale ayaa leen ku jira asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu halo ha walaal asalaamu calaykum calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu waa ku maqlaa meeshaa naga soo ceysa inkastoo na jeclaan dadkii naaga celin magacaada iyo meeshaa naga soo wacday london aan kasoo hadlo ayaa magacayga laban cali cabdiraxmaan waayo laban kusoo dhawey walaal
waan ku xumahay gabdhaha la kufsaday oo la baxdilay oo ma aragtay dadkaan sida u galay in la daldalo oo la dilo ama ilaa cumrigooda in lagu xukumo labadaas shay yaa aad iyo aada laga xumaaday soomaali soomaali iyadaa gacanteeda ku geysatay dhibaatada wax kasta iyadaa gacanteeda ku geysatay waa hore gabdhihii la kufsi jiray duqoobdii la kufsi jiray mar horeyba abuurteenba haddana waaba kasii dareen xildhibaan xildhibaan iyo madaxweyne iyo waxa inay ka shaqeeyaan maahane iimaantii waa ka tageen sariigtii waa ka tageen astaxya waa ka tageen barakadii waa laga qaadi diinta lee dhiman waqtigii diinta allamala jeediyo amiin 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 cilaamooyinkii dhan waa la arkay aakhar zaman waaye macalinkii dugsiga oo gabadhta aas kufsiga aadaa lagu xumaaday iyo kuwii dambe haye ala daceesto ala daceesto abaar waa lagu dhacday xoolo iscunaya waa la arkay hadda waxaa lee dhiman dad iscuno waxaanba gacabta qaba xildhibaan iyo madaxweyne in lagu jir inay eyika iscunaan ilaahay mala tusiyo amiin amiin soomaali wax la arkeeninaa la arkay inkaartii waxaa ku dhacday oo dadkii la kufsi jiray dadkii eber lagu sii jiray diyaad barre inkaartiisaa ku dhacday soomaali aad iyo aad baad maadsantaa walaale dad badan ayaa layn ku jira runaantii waan jecelnahay in dadka caawa halkasoo hayo inay iyagu laftooda magacyadooda ay dhiibaan si aan la soo xiriirno oo loo soo afjaro kufsiga lagu hayo dumarka soomaaliyeed meel kastabaa joogan qof kale ayaa layn ku jira asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu calaykum salaam walaal kumaqla walaal walaalmasareaaaaa xagee ka soalaysa waalaykum asalaam xagee ka soalaysa UK ha UK okay whatsappka ka soo hadlaysaa waaya maxaa barnaamij ku dalaga walaal magacaaga sida loo sheegin sareeda walaalo okay sareeda ku sareeya barnaamijka waa ku salaamay mar labaad walaalo waxaan kaga qayb qaadanayaa dawayn kufsi yahay qofkas inuu kufsi yahay oo dumir iyo dadnimo leh uu kufsi yahay hablaha yaryar daasida jirtana kuwayaan dee dhibaatada way ka jirtaa soomaaliya meel walba dhulka soomaalida in dulma iyo dhibaato dumarka lagu hayo ee tan waxay kusumayd yani saasuubay gabadhiirado shaarcaala soo dhigay saabuunbay kaga fuuxun tahay kaga fuuxisma jira walaala dulmiaa iyo mid kofin baa jira ciidamada shisheeyaa kofisa dhulka soomaalida kusamaya hadiyo sista yani lagu ku jira meesha waya walaal qofkii uu dhalay buu dulmiga ku u amalash waa runtaa suraaday laakiin haddaynu diin islaama qaadan lix iyo labaatan sano kasoo qaadba sideetan iyo sideedii ilaa iyo toddobaatan iyo sideedii afartan sano ayaynu ku dhownahay markaynu dagaalkii sadan galnay waxyar baa ka dhiman forty years baynu dagaal ku jirnaa miyaad moodaysaa ragga soomaaliyeed iyo dumarka soomaaliyeed inay maskaxda ka noqonta oo jas inay dagaalamaan iyo inay isboobaan iyo cadaligooda intaas aan yurub nimaadaan jas noloshaa ku jirno sidebaad looga baxi karaa moodaysaa kufsigan marka waxaa looga bixi karaa walaal qofkii ay ku dhacdaashanayaa adimaqla walaalo hawaxaa noqo noqonaya hawa kumaqla walaal kumaqlayna qofkii walaalo dhibaato ku dhac waa qarsanaya wuxuu ka baaya sadexad ku dhacda feerkoodi baa kaga joogtaa oo dhaxa yalayna maqli reer dul ka bilaa reer galay gabad runtii sunada waan ka xumaa leynkaaga oo runtii very doja daraaddeed baan leynkaaga jarana laakiin haddaad nagu soo celin karayso waan jeclaan lahay si aanu kaaga soo si aanu ku dhahno maxaa caawa raggaa ku xukumi lahayd haddii adiga xukunka lagu dhiibnaa ha xogeer leynka ugu googo-aya anaga ku yar ma maqla xogeer laakiin leynka ugu googo-aya maxaa ku xukumi lahayd raggaas aya ku maqlay maxaa ragga caawa ku xukumi lahay hadii ada xukun lagu anigu ragga waxaan ku xukumayaa sharci wuu inoo yaala haddii lagu dhaqmayo soomaali haddii ku dhaqmayso sharci wuu inoo yaala mid reer galbeedna uma baahnin mid shiina uma baahnin diinta islaamkaa taala waxay ku xukunto iyagoo aan la dulmina waxay diinta ku xukunto ha la mariyo taas baan kusugaaniga waan kusoo ku talinayaa
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أبو وواو ما سنت هاي ما قاعد واحد حسن وحقاس وحياة لندن. وين؟ إن رنتي آدي أنا أوضح ما هاي إن محل ده هذي وقت ما يشوف كده عادي حنون بدن يداوع بدن يقلبك إنه قريبتي هلمان ونيك بره زديرة ومساكين تحق برد الجسمي من آمن سن أنا إني تاي مدي أقول ريسو ده عادي مدي المان تنيش كتير تمر وبيك العدا. وصوماليا كمدة وداي الكيرير على قصة ما يكو إيش كذا على قصة ما يكو محنا وحير كذا وحق درة ودم كأنه أردن أنا يعني أمسينا إني كشرته أنا كفرين تكلي أوفر لها دكتة وحية هاي عاوي نمن كاس أوياش أه وحجرت كيسكو شيء جاي وعلم ده كيسكو شيء جاي إلهي هكبقان أرن تاس نسيء من قصة نقم وعدالة أه وشرع الإسلام قالوا ده حكم على ده حكم على ليه هاي شرع الإسلام كسيد السحلة وأمسيني هاي أو أه نمن كاس إيه اللي دلوها لغة حكمه نمن كاس سيد يقول نقدان عشر من يرانا كله نمن كا ونمن كبري ونمن أنا إبن كبر قيمين وأن من سير هذا ما أنت أي كمسولين وهاستان وحبس جلوجها يو وحبس من رجمها يو وياشي وحجرت كيو لكن كي قليل كل سكجد بوريتين لأن من مركب ورب كمسولين بس قبائل هاي فهمتي ودلنا كأنا ملاني إني دلهم دلهم كجيستين اللي هو يدي قبر دي كلا لواط إنه شكتي وتر لواطن كي ديسمبر وعلى كوستو قبر دي الأفر نينا كوستو تيتل وما أنت قلت قبر بحث عطا سبحان كوستي لواط إنه جيستين وحها متك بمبى marka dhibaatada waa dhibaato deegaanka ka jirta nimanka waa niman kibirsan waxay ahaayeen niman garab og waxay ahaayeen niman odayaashas amdaacada iyo xukunka saxda wax ku kala xukumeen inay ka dambeeyeen og niman baqdin ku jirta ama cabsi ku jirta ama ma taqaana bashal fooradooda may soo dhigi lahayn internetka ayagoo gabadhiyo mayd ah oo sidii maydkii oo kale intay sawirka kaga qaadan internetka lama soo dhigi lahayn oo maxalaha maxalada ay madaxeeda ciidka buuxiyeen oo yacni waxaan ka sheekeyn karna ma aha waan la aaminay inaa cadaaladha lagu xukumo arrinkaas ilaahay la dadkaas looga boqo dadka kale oo dhalinyarada kale oo wax isku fikiraayna cashar ha u noqoto iyo tusaale kuwa magaalada dhex marmaraya oo hooyada kale noo sheegtay oo 20 November gabadha yar oo kale kaliya soo qabtay 4 nin ahaana kuwaasna hal soo qabtay sharciga hal la horkeeno waxaana meel walba ka jiraan xamray ka jiraan baydhabay ka jiraan ilaa uu yaamaanta taga maxaa dhay magaalooyinkan baraawo iyo marka iyo macnaha shambood iyo marka iyo balyaasta gamaanta oo soo ogaada maxaa xaq darro ka jirta oo miid iyo lahayn oo waxba lahayn oo wax laga keenay wadankeena walaal uu dulo meel ka jira mana ka naxa aniga dadka soomaaliyeed hadda abaarta ay sheegtaan wallaahi kama naxo dhacdada wixii ka dambeeyey because gacantooda ku keensadeen ilaahay ha ka baqno dulanka hala joojiyo nimanka madaxda isku sheegaya ha hadleen kulligan aan hadalno aan arrinkan hayo istaaga ilaahayna aan ka cabsano oo gabdhaha yaryar oo masaakiinta dulanka lagu haayo banaanka ha loo soo saaro waxaan kala rabay inaan kaaga faa'iidaystaan iskaan nimanka guddiga oo gabdhaha lacagta uu aruurinayay gaalkacyo kasoo hadlayay nin kamid oo maxaa la caawin dhageystay barnaamijkiisa walaal wuxuu dhahayay gabadhii kale gabadhan yar oo fiidiyowgooda banaanka lasoo dhigay maaha le gabadhii kale wuxuu yidhi hadal way naga diiday inay magaceeda noo sheegto way diiday inay banaanka isa soo dhigto la caawiyo way diiday kaliya hooyadeed bisa lala hadlay laakiin ha ogaadan guddigaas ha ogaadan ummadda soomaaliyeed ha ogaadan dadka wax caawinaya inaynan xalli karin gabadhaas gabadhan waxay u dhimatay yacni qalbigii baa dhintay awood male ay magaceeda kusoo saarto awood male ay dhibkii ku dhacay oo labada mar loo geystay 20 November na mid loo geystay midkii kalena December 5th lagu celiyey inay maanta hadasho ilmo yaroo 15 jira oo shoogaas qabta awood uma lahan waa inaan taas ogaano waa in loo diro dad mataqaana oo waxbartay dad la hadla dad wax fahamsiiya si loo naxariisto aniga taasaa mataqaana iyaduna ku darsanlaa aad iyo aad baad umahadsantahay maxamed cusey runtii dad badan ayaa layn ku jira walaalaha kale waxaan ku codsanaya sidaas oo kale maaragtay inay noo soo gaadiyan qof kale ayaa layn ku jira asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu waay soo dhow walaal calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu waxaa la yihahdaa ibraahim waxaan joogaa magaalada kismaayo waay
aad baan uga xumahay arrinta galdoob ka dhacday, laakiin in yar baan rabaa culimada diinta islaamka waxay ka qabteen nin baa sheekh waa hore uga hadlay, in yar baan rabaa inaan ku daro sanadkii 2012 ano saldhigyada booliska soomaaliya mid ka mid a maamulaya ayaa kusii laba gabdhood saa kaqaraaya yaa dhacday oo ragu wegsan ay sameeyeen marka aankii sulxi kursiga dhacay gabdhihii dhakaatiir baan mariyey waa la cadeeyey kursigoodii nimanku niman reesan ba ahayeen waan soo qabtay laga qaada laisku dayey waa laga qaadi waayey maxkamad jiraan geeyey sheekii maxkamada ku samey de anugu fuliyaan ahaa si qaladaba u maamulay waxaa dhacday marka sheekii inuu sagaarin laba toddobaad kabacdiba basala u dhinto isagoo marka aan u tirinayay inuu xagga ay gablahaasi lahaayeen inuu garab mariyey waxaa tiri isagii waa macnaha ninkii xaakimka waa dhintay macnaha maxkamadii markii nabgeeyey nimankii laba toddobaad ma gaarin sababtoo nimanka waxaan filayay in ay sharcadu la waafajiyo macnaha dadkii markaasna gabdhuhu waxay kasoo joodeen dad marka aan aad ugu hubaysnayn deegaanka asagaa marka sharci aan xukun aan xaqlayn baan u arkayay lakiin anigu boolis baan ahaa waajibkaygi waan ka fursaday laakiin sheekii arrintaas sameeyey laba toddobaad kama gaarin marka sheekii wadada islaamka iyo dariiqu ilaahay cadeeyey kala laga hadlo mise akhra laga fursan doonaa mise adduunku iskuaati doonaa marka waxaa soomaaliya inay ka jirtaa marka maanaha nin kursi gabadhiisa iyo raantiisa iyo walaasha waxaada ugu macnaha uguuseen oo aada u qaadateen inaad gabad kale aad maanaha ka ogolaatan de oo wax kale islaamka aan ku banaanin bilaadinimada ku banaanin marka wixii laga sharcada waxay ka qabteen de nin iyo wixiigaa sheegay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh aad iyo aad baad ibraahim u mahadsan tahay qiso aad u cajiib ayuu runtii noo sheegay qof kale ayaa lan ku jira asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu halo asalaamu calaykum qof kale ayaa lan ku jira halo asalaamu calaykum walaal meesha naga soo xusay magacaaga abu caasimada caasimada muqdisho muqdisho waay magacaaga qofkaas wuu ka go-a qof kalaa lan ku jiraa sisi insha allah walaal asalaamu calaykum asalaamu calaykum dawl ma maqlaysa asalaamu calaykum halo asalaamu calaykum xadmada dadka inaan ku anan ismaqlin insha allah marka ugu dambe asalaamu calaykum walaalkaas ino qofka kala jaasiin asalaamu calaykum waalaykum asalaam walaalo ana hal daqiiqad ku noqonayo ducaale ku noqonayo caasho ii gudi waa casho waa ku soo dhawaada haye casho waxaan sheegaya waxaan ugu soo noqdayba kuu sheegaa labada hablood barnaamijkooda sidaa dadku u yaraa kala qaadaya laakiin inanta labada jeer la kusbaday ee two timeska la kusbaday ee marna 20-kii November la kusbaday marna la bisha toddobadeedii la kufsaday hooyadeed hadday hadlayso iyada inantan qalbadibaaba wax noqotay laakiin dhakhtarkii ka hadlay wuxuu yihi labada hablo dhibka soo wada gaaday taa aamusan baaba sii daran oo sii dhibaato badan dhibaatada markay inantaas sii dhibaato badan tahay sharci meeshii la waafajinayaana aanu jirinin nimankaa waxaan ka codsanayaa budlaan jooga inay labada inantaa raggii hore kufsadeen oo usoo qaqabteen galdoga maraya sharcigana waafajiyaan dadka meediyaha ku jira ee dhagaysanaya ee wax lacagta ururinayaana labada hablood iyo faamiliga aan la kala soocin si loogu wada gudmado si wax loogu wada qabto bal arrintaa waan ka wada qayb qaadan doonaa bulshadana waan soo sheegi doonaa insha allah within next few days arrintaana balse aynu kulaylka ugu goyno casha aad iyo aad baad umahadsan tahay telefon numberkaaga waa nayaa waa kula soo xiriir doonaa aan si walaalaha kale ee na maqlaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waalaykum asalaam wa rahmatullahi wa barakaatu aan ku soo dhawaada
وأنا بيني ولال إن أنا وحالي هذا إن ما أروح أقصو قابلني هو الصوماليات ما عن شاء الله من شيء هو الصوماليات برمت لكن ما هذا قال هذا إن هو الصوماليات هذا ما تصير لكن ما هذا وحالي هذا ما هي جوام منان منا أوكي بس هذا بس ما تصير منا قصو ولال ولال وأنا بيني هاي كنتي إن مرت ولال وأردت أن كده علي إن حالي هذا قل درب كنتي إن أرن أنا قاعدي قاعد خاصة إيه حلو جسويان ما علمتي بعد إلا إما أنت الآن قاعد كنتي ولا سعودي كنتي سوشيال ميديا قلنا كهالله أما عن قرر متشالي لكن بوتشر بان دمعينا يعني كهالله هبنا وقف قطي ولا لو حويان هرت عدالة يحق يعني سدوا يا هدي لقل لحظه وحا بغانا يسا بباطرة يا بغانا يسا وحاويان إلهي سبحانه وتعالى دل إسلام أبو مغدري ما أنت الصومالين هو ضد مسلمين بل قليلا ما أنت المطقة ضد مسلمين يا والله ودي هاي دقن صومالي بعد لهم هاي قدها يقى الصومالي يتسيري شربت إليهن إلهي بوضي أكسون الحمد لله لكن ما أنت وحنا في الدراءة وآدي آدي نصي الدراءة قصدا كده على قول بره إنه ما أنت بل صومالي كده على وحي تيزيه يفسق إليه على بسو كوبيه إن ما أنت دركت كلها ودن كنا نوصل لنا يو وحاسة كسيحن وآدي على وسيحن أكلن قد ما أنت سن يتوان شرقه ووطق أنا ودي أردن أه وشرف إيه حيبت الله مطق أنا أهوه إن ما أنت إنت سوء لنا يروت ومطق أنا اللي يرقار كود سلبامة دلقار نحي لبارة دلقار أنت سكر برع وحط وبرين تكوك حيثين قبلي كفول فلوين بل كدر وديب دلو حيث من أنت كدو غربي وحقوري وقاقاون اللهم لدي للسوشال ميديا السوبيين وحنوا عورو إله سبحانه وتعالى دمر كواجب إليه وواجب إليه معنا حجاب قبلي أنت لقاوي اللهم لدي لغربي ألا وحقوري فيديو لك وقدوري وإنت أدون كمانتا كتر ومالك قلت أصنطا لك الدعوضي تاوح كدر wixii gabdhihii la dilay oo inta kore loo qaatay gabdhihii xataa naf ahaan in loo dilay xataa loogu bareeray yacni dil loogu bareeray inta loo soo qaatay qaarkoodna bastoolada ay wateen subhanallah subhanallah waranaga miyaan islaam ahayn waranaga miyaan soomaali ahayn war dinkeenii aaway war soomaalinimadii aaway war xishoodku rasuulkeena sallallahu alayhi wasallam uu ma bare aaway dad islaamu baanahay akhlaaq baan leenahay xishood baan leenahay iimaanka xaggee buu tagay كبر وجب قال قل ما في معك وحنا في الدراء وآب يآب يآب والله ما في الدراء ورنتي بانكور كقرع مي وانت تقول واي كتشوك سو كحر سو واي ورأنا الإسلام بانا هاي إسلام كي يدستو كي يغنوا كتاب إلهي يسلم النبي محمد صلى الله عليه وسلم يعني رسولك المؤير الحلال بينا والحرام بينا وبينها أمور مشتبهات ما يعلمهم كثير من الناس يعني وحي وود عديهم قل ما في يعني يقول الشيئان ragan maanta qodobadii uu sheekay ka jeedinay goldada jamciyada weytore uu u sheegay yani qaabka yani ma taqaanay markuu hadlay wuxuu yiri dadka qaar way leeyihiin guurwiilasha hala dilo qaar way leeyihiin hala rajinyo qaar way siyaasiyiin inta wadinka ma qabto yiri war diinta waa diinta islaamka diintu waa ma haysana kitaabka ilaahay baa ma haysana ilaahayna uu noogu sheegay kitaabka gabdhaha ee dadka loo geysta qof si kaliya kama aha waxaa isku jeeda dhiga ma taqaana yani xijaabkii laga rabay oo ma taqaana awrada iyagoo qaabo banaanka la dhigay oo fufuqay dhibaatada geystay ee cadeysay social media gabdhigan waa midda labaad ee gabdhihii waxaa lagu dhaqaaqay dil internet matoore loo isticmaalo ka afraadna waxaa loo isticmaalay cirbi oo dhashabto in lagu tuntay jismiyanna ma taqaana gabdhihii mis fiis isfakalijahan loo dhaawo oo ninkii yani la caynayay midda afraadna waa qufsigii war waxaasa dhibaata ka dhacday meesha gar yani ma aha mid aan ku qanceyna ma aha in la yiraahdo wiilashaasi waa la rajininayaa ma kuma qanceyna haddaan dad islaamnaha kuma qanceyno wiilashaasi xukunkooda way cad yihiin culummada galdooda jirta waxaan leenahay iyo cukaashta iyo culummada iyo waxgarabka waxaan leenahay ilaahay ogada baqasinada ka dhacday meeshaasi tani dhibaatadii ka dhacday gabdhahaas awrooyinka ah dhibaatooyinkii loo geystay war alla uga baqla alla uga baqa wallaahi yowmun laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata allahu biqalbi saliim ilaahay hortiisad istaagi doon gabadha inuu ka go-aan umalayn ma maqla sawraal gabadha inuu ka go-ay وكذا خفت على الله كجرا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته واي ورا الكسر والبرنامج كمدعا ومشا نغسى وعيست ونبو عرضا يحوالا عزيزا يا الله إباها بحال قرأ لك على فائز واي فائز ولا حبيب نغسى وعيسا فائز لندا واي كسر والبرنامج وعندما عزيزا وعندما عزيزا
in gabdhaha maalin walba lagu daalo soo noqnoqoto soo noqnoqoto soo noqnoqota wadaadada xusabab ah iyo odayaasha mutayareysa oo ka talinaya arrinta dhacday sababu buu yihiin horta ilaahay subxaana watacaala qofka la dilay waa gooni laakiin gabadha markii la eego xuduudkuli markaa la istaagda waa dino wixbarbaasho waa nimankii maxaa yaraysa نقل إلهي القلقل وإحنا لقصاتي من كل قصر مجرسة وراغذة إن واحد أهان أفي دين تقطع هالي أسيلة في مهار صامع هالي أسيلة في بحياة يتوقف يستدل كل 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 قبلها أن نصع مغرئي الدمركة في مركة إلا يقول لها أنت قبل أنا هدنا وإنت ببعا إلا إحنا بيسير بيانتا ولا لا أرجعي رغلي أعتقلنا من الأحلوبي fayse walaalay anagu details baan arintan caawa ka hadlayno qofka muslimka gabar muslimada tahay anagu meel kale aanan aadin in qofkii qaata codariiq la siiyo diinta islaamka waxaa qabtaa in la dilo nimankaa waxay qaateen midiyo gabadhu way kufsadeen intaba maaragtay hadday jirna dilgel uu geystay gabadhiina ay kufsadeen arrintaas da diinta islaamka meel bay ka taagan tahay marka anagu waxaynu bixinayna ma ah oo go-aankeeda gaarayna oo adi oo meesha waxaa yaalo dhaqdhaqdaa dhacay midiyaa la isku dhaqay gabadii weli isbitaal laba bilood ku jirta ilaahay dinta ilaahay wuxuu xaq u siiyey oo kitaabka ilaahay gudmin horta nimanka ila marsiiyo waayo laakiin anagu waxaan ka hadlay ma taqaanaa diinta ilaahay dadka u fasiraayo oo wadaadada oo dhahayo ma qolaasa ful ambiya dhaqayo anagu ambiyada dhaxaysayaan haysana dhaqayo kuwaas waa sida qorqoon gaba weygeedii ka leexiyey oo filadii dar u leexiyey nimanka gabdhaha yaryar saarmataadiyo sar ku garaxkoodii ilaahay baa soo saaray laakiin aqlay waxay isagan gabar kale oo soomaaliyeed oo sante loo ilaalin oo aqalka ilaahay ha lagu xaqima nimankaan oo mididay qaateen koronta loogu xaqimo oo gabdhahay afgoobeen kun bitaaaaa isoo saaran dambiyo badana isoo saaran oogusaliya macna okay faiza kumaanan joojin weheel of time waqtigaa naga dhammaaday insha allah barnaamijkan waa ku soo celin doonaa haddaan u baahno next week ama weekka xiga ayaan ku soo celin doonaa marka adigu aada iyo aada u raalliha runtii aada iyo aad kaa imaadanee dhammaan dadkii isoo wacay oo barnaamijka igala qayb qaatay gabdhihii shalay la soo hadlay dadka facebooka igala soo dardaarmay dhammaantiin jazaakum allahu khayr waxaan jeclahay reer maxaa la yihahdaa magaalada maxaa galdogob dadka jooga waxaan ka codsanaa inay si toosa iila soo xiriiraan arrintan waa serious insha allah this will be the last rape insha allah and I hope we gonna stop this insha allah waxaan ballan qaadaynaa
raggaasi meesha ay joogaan xataa dadka difaaca inaanu adeegsano wadamadaan maanta joogno, waayo wadamadan lagama ogola in dumarka la kufsado. Arintaasna waxaan rabnaa si siiriyas inaan qaadno campaign, inaan wada qaadno qaylo kale wax matari doonto. Waa idin soo dici doonaa insha allah. Waxaan kaloo idin sheegaynaa in aan dadweynaha u furnay xafiis la yidhaahdo gaashaan oo ku yaala xaafadda Acton, ninkii yimaada Actonville 203 and 205, ama taraafikada soo guryaha xabsiyada wax kastay noqoto insha allah. Arintaana waanu adeegsan doonaa insha allah internationally locally, inaan MP-yada aanu gaarsiino oo arintaana ay serious insha allah noqoto. Laakiin we need a serious people. Soomaaliya halkaa waxa dalka soomaaliyeed iyo dhibaatooyinka gaarsiiya waa aamusnaanta, aanu aamusnanaha aanu aamusnanaha iyo madaxda aan ku taageerayno qabyaalada wadamadan aanu joogno, khaasatan wadankan ingiriiska tresamey waxay ku fadhidaa Downing Street. Waa ogolaanshaha shacabka Ingiriiska ama shacabka Britain, kuma joogto waa Somaliland iyo waa Puntland iyo waa Landeer iyo waa galmudug iyo disyadaad. Marka arrintaa waa inaan ka tagnaa oo diinta Islaamka aan qaadana anigoo ducaala ee barnaamijka idin soo jeedinaya halkaa inaga daawanayseen. Waa Kalsan TV, barnaamijkan waa barnaamijka arrimaha bulshada ee gurmad runtii. Kalsan TV waa TV-ga keliya ee runtii arrimaha bulshada sida xaqa u taabta. Marka mulkiilaha iskale iyo dadka ka shaqeeya intaba usoo duceeya, iyagaa ma ogolaad inaan barnaamijka caawa aanu bixino, lacag aanu ku iibino maahayno, barnaamijkan lacag buu ku fadhiyaa. Marka walaalaha waxaan ka codsanaynaa bal mulkiilaha iyo annaga dhammaanteen inta meesha ka wada shaqaynaysa inaad noo soo ducaysaan, ilmaha iyo caruurta iyo reeraha ilaahay noo barakeeyo, dalkiina ilaahay nabadgelyo noo geliyo. Waxaase barnaamijka gadaal caawa ii fadhiyay oo farsamaqaana Maxamed Cali runtii nin aad iyo aad u qiimo badan oo aad arkaysayn telefoonada idinka qabanaya. Runtii aad iyo aad baan dhammaantiin idinku mahad celinaya. Inta aan dib u kulmi doono insha allah barnaamijkan waa ku soo noqon doonaa, waana weynisiin doonaa, waxaana waa laga hortegi doonaa. Waxaan ku dhaafaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.